madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiyadda ee Congo Felix Tshisekedi ayaa xilka loo dhaariyay kadib markii dib loo doortay. xafladda dhaarinta ee madaxweynaha Congo aysan musharaxiinta mucaaradka aysan ka soo qaybgelin waxayna su'aal ka keeneen sharci ahaanshaha codeynta. waxayna taageerayaashu ugu baaqeen inay isugu soo baxaan waddooyinka, laakiin ma jirin mudaharaadyo waaweyn oo ka dhacay magaalada Kinshasa ee caasimadda DRC, halkaasi oo la dhigay ciidamo booliis ah. waxaana sabtidii ka dhacday magaalooyinka Goma iyo Beni dabad baxyo aan sidaas u weyneyn. tirada shacabka ee DRC oo ka badan 100 milyan oo qof waxay qani ku tahay kheyraadka macdanta, haddana 25% dadka waxaa soo food saartay cunto yaris baahsan. qiyaastii 62% waxay ku nool yihiin wax ka yar $1 maalintii. Tshisekedi shaqadiisa ugu weyn ee laga sugay ayaa ah soo celinta nabadda iyo xasiloonida dalka. rabshado qasaaro wata ayaa ka dhacay halkaasi, waxaana ku dagaalamaya in ka badan 120 kooxood oo hubaysan oo sabab u noqday inay barakacaan ku dhawaad 7 milyan oo qof. haddaba waa kuma Tshisekedi? marka uu jiray da'da 55 sano ayuu xilka kala wareegay Joseph Kabila oo xilka hayay 18 sano. Tshisekedi oo lagu naaneeso Fatshi waxuu ka dhashay qoys ladan oo ku nool Kinshasa. 1963 aabihii wuxuu ahaa siyaasi mucaarad ah oo dowladdii berigaas jirtay kasoo horjeeday, waxuuna ra-iisul wasaare noqday 3 xilli oo kala duwan. wiilkiisa ayaa xilligan ku guuleystay markii labaad doorashada dalkaasi Congo DRC, waxaana loo dhaariyay xilka madaxweynaha dalkaasi markii labaad kadib markii uu ku guuleystay 73% codadkii la dhiibtay doorashadii bishii December dhacday. axmed juba, dawn tv, muqdisho.